بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan waxaan ku sii deynaynaa baaq baaqaas oo jeedadiisu tahay weerarka foosh xun oo mutawxishnimada oo ka dhacay Laascaanood markaan taariikhda nimanka meenta Laascaanood soo weeraray dib ugu noqdo oo in yar aan ka sheekeyo nimankani dawladdi Soomaaliyeed oo 20 sano jirtay iyaga iyo niman la mid ah riday markii ay rideen waxay ku cabanayeen ama sheeganayeen ayro dhalatay in la dulmiyay aad iyo aadna loo dulmiyay waxayna sameeyeen dalkii Soomaaliyeed iyo dawladdi Soomaaliyeedba way burbursheen markay burbursheen waxay kaloo sameeyeen Soomaali meel kasta ay joogto iyo koon kasta ay joogto way islaysay markay Soomaalidu islaysay waxa ka dhacay dil ba ka dhacay dhaawac ba ka dhacay dhimasho ka dhacday guriyo dumay ba ka dhacay Soomaali kale waxa hadal haya wariyaha Soomaaliya mooyaan wax jira waa goosanay talaabada ay qaadeen oo kale anagu waa goosanay oo Soomaali maahin waxay kaloo sameeyeen oo soo fageen oo ay soo saareen dadkii dhintay binaaadnimada ka baxsan Soomaalinimada ka baxsan Islaamnimada ka baxsan dadka ay soo fagaayaan oo xabaalaha meedadka ay soo gurayaan waa dadka iyagu laayeen kuna laayeen gacantooda arrimihii sidaas ay sameeyeen baa waxay sameeyeen inay maanta Laascaanood ku soo duulaan oo arrintii iyagu ay ku cabanayeen laayeen Soomaalinimada kaga baxnay oo dadka meedka u soo fagaayeen oo haddii aan la qadarayay ay lahaayeen dad dawladda Soomaaliyeed ku dumiyeen bay maanta qoysas ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ama dhulbahante iyo fiqishini iyo nimankii gabooyadii ay damceen inay iyagu khasbaan oo ay yiraahdaan xoog baanu ku haysanaynaa dalkooda iyo dadkooda waxaan adduunka ama Soomaali ku codsanayaa horta marka ugu horreysa magaca Soomaali la yiraahdo way la jooja waa SNM waa ISAAQ nin kasta oo hadla hadday isimkooda tahay hadday caaqilkooda tahay hadday wax garadkooda tahay waxay yiraahdaan beelaha Soomaaliland Soomaaliland ma wax la yiraahdaa ma jirtaan dalku waa dal Soomaaliyeed dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed waa magacii Ingiriisku la baxay waaguina laynaya iyaguna la socdeen anaguna aanu la dagaalamaynay dhulbahante gardarrada ku dhacday ama dhibaatada loo geystay miyaan dawladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed waxa lagu leeynayeen calankii Soomaaliya miyaan dadka tirsan dadka Soomaaliyeed ahayn miyaan dad Soomaalidu ka koon ka gees ilaa iyo Kenya ilaa hadii Ethiopia ilaa bari maxay uga aamusan tahay Soomaalidu waa hadlay dadka Soomaaliyeed oo la xasuuqayo oo lagu dilayo Soomaali baan nahay oo anagu Soomaaliya ka gooyimayno oo dalka lagu dagaalamayo dalka ee dadka maxaa dawladda maxaan Xasan Sheekh oo gaaminay madaxweynaha ka yeef federaalku uga hadli wayday maxaa golaha baarlamaanku uga hadli waayeen maxaa shacab weynaha Soomaaliyeed uga hadli way miyaan Xasan Sheekh uusan ka mid ahayn dadka iyo dalka uu dhaartay calanka uu sito iyo calankan dadkan lagu xasuuqayaa miyay isku mid ahayn makala laba calanba baarlamaanka Soomaaliyeed dadkay u dhaarteen oo yiraahdeen ayrooti mas'uul baanu ka nahay oo annaga ka wakiila miyayan dadkan reer Laascaanood ahayn ma SSC Laascaanood SSC dhulbahante iyo nimanka beeraha halkaa ku nool oo gabooyiyo fiqishinile miyaan dadkan baarlamaankan u dhaartay Xasan Sheekh u dhaartay maxay uga aamusan yihiin oo uga hadli waayeen maxay wixii awood ayuu haddii la ciidan iyo dawo iyo wax walba ay yaro dhalatay u gaarsiin waayeen waxyaalaha dhibaatooyinka ka dhacaya waxaa mas-uuliyadeeda leh waxaa qaadaya jabhada SNM ina bixi hoggaaminayo ina kaahinsaaka wuxuu yiri Laascaanood waxaa na soo weeraray dad nabadiida ah iyo nimanka ismada ina kaahinow marka Laascaanood gudaheeda ka leedahay wixii aad adigu diiday oo ay dawladda Soomaaliyeed ku burburisay oo kal shaale ka sameysay inaad maanta Laascaanood ku khasabtid oo gudaheeda intaad fadhiisatid ku leysid waxay la tahay dambiga halkaa ka dhacay wixii halkaa ku dhintay wixii halkaa ku baabay mas-uuliyaddeeda adiga iyo ina biixiyo qoladiina Soomaaliland baa qaadaysa waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood kiina ku dhintaa waa helu janno naftiini maalkiini sharaftiini baa la soo weeraray ninkuna intaa waa la shay Nabi Maxamed Cali Salaatu Wasalaam wuxuu yiri ninka maalkaaga iyo naftaada iyo sharaftaada cirdiga ku soo weerar inaad isdaafacdid waa helu janno shahiid baa tihiin ninka gardaran oo soo duulay iyo ninka ayar oo rartay laga gardanayay waxaa guuleysta oo libtu helaysa adkaysta cagaha dhulka ku haya k
كينا دينتين واهل وشنو كينا نورانا الشرف يعرض بكل نورانا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.